halkani waa City FM oo aad ka dhigaysanaysaan muujadaha gaagaaban ee FM-da magaalooyinka qaar iyo waliba aaladda internetka ku leenahay ee cityfmsomali.com. waa habeen talaado ay sii hoyinayso arbaco ayaa soo galaysa. Taariikhdu waxay tilmaamaysaa 13-ka bisha 10-aad Oktoobar sanadka 2020. Qodobada barnaamijkan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Ra'iisul Wasaare Roble oo Muqdisho ku gudoomiyay kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka; maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubaland oo dil ku riday nin loo heesto weerar ka dhacay Kismaayo; wasiirka koowaad ee dalka oo xadhigga ka jiray dhagax ka qaadista wadooyinka magaalada Muqdisho; taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray Baydhabo; booliska gobolka Bari oo soo bandhigay qamri bilooyin ka hor ay ku qabteen gudaha gobolkaasi; wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya oo shaaciyay in guul laga gaaray arrimaha gargaarka. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhaya dhageysan doontaan saaxiibayaal. Waxaan nahay Cumar Guux, saaxiibkay daacadda ee barnaamijka soo saaray dhanka farsamada Abuukariire ayaa ka qaabeynaya. Intaasi oo dhan aan ka hormarino wararka caalamka iyo Majid Jire. Majid. Mahadsanid Cumar Guux. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa gudoomiyay shir looga hadlayay habsami u socodka hannaanka doorashooyinka iyo dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa soo bandhigay sida ay xukuumaddiisu uga go'an tahay fulinta qodobadii ay ku soo heshiiyeen madaxda iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxa uuna sidoo kale shaaciyay in laamaha amniga ay u diyaar garoobaan sidii ay u sugi lahaayeen ammaan amniga goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa maanta xukun dil ah ku riday Deeqow Caliyo Guuso oo ka mid ah raggii fuliyay weerarkii Hotel Madiina X Ascasay oo maanta loo fariistay galdacwadeedkeeda la xiriirta weerarkii iyo ismiidaamintii ka dhacay Hotel Madiina X Ascasay 12-kii bishii Julaayo sanadkii 2019. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubaland Maxamed Axmed Yaasin ayaa ugu horeyn maxkamadda ka hor aqriyay dambiyada loo haysto Deeqow Caliyo Guuso. Dhageysiga dacwadda kadib, gaashaanla dhexe Bashiir Maxamuud Xareed, gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubaland, ayaa ku dhawaaqay in go'aanka maxkamadda ay ka qaadatay kiiskani waxa uuna Deeqow Caliyo lagu xukumay dil toogasho ah. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa dah furay furitaanka inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaaraha ayaa waxa uu ballan qaaday inuu furayo wadooyinka dhiman iyagoona shacabka ka dalbaday in la shaqeeyaan hay'adaha amniga. Munaasabadda waxaa joogay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, ku-xigeenka taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Hodan, iyo istaraakiil ka tirsan booliska iyo maamulka gobolka Banaadir. Ciidamada booliska gobolka Bari oo soo bandhigay qamri ay qabteen bilooyin ka hor ay ku qabteen gudaha gobolkaasi iyagoo sheegay in istaraakiil ciidanka ay qayb ka yihiin dadka qamriga keenay qaybo ka mid ah gobolka Bari, siduu hadalka u dhigay. Gaashaanla dhexe Maxamed Xuseen Axmed Xeer ilaaliyaha ciidamada ayaa sheegay inay tahay mid ceeb ah dadkii amniga lagu aaminay ay ka shaqeeyaan wax dhibaato u keeni kara bulshada. Kusimaha gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa digniin u diray dadka ka howlan ka ganacsiga qamriga. Taliye Bashiir Cali Maxamuud ayaa dhinkiisa sheegay in qamriga ilaa maalintii aanu qabanay ilaa iyo hadda waxaan nagula haystaa in aanu lunsanay, laakiin waxaa maanta maxkamaddu ku wareejinay faylkii qamriga iyo dadkii lagu eedeeyay, ayuu yiri. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna xarunta gobolka Bay ayaa gaaray taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa ku soo dhaweeyay saraakiisha ciidamada xoogga, gaar ahaan kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Jeneraal Maxamed Sheikh Cabdullaahi ayaa ka warbixiyay safarka maalmahan uu ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ballan qaaday in uu garab istaagi doono sidii loo maareyn lahaa nolosha carruurta agoonta ah ee ku nool caasimadda. Nuurta Maxamed Cadaaw oo ah maamulaha xarunta ayaa warbaahinta la hadashay.
قدوميها دقمدا بوندير سينب يوسف وهلية أي أمها تعليسي دقة مقدشو قدوميها قبل كبنادر أهنا دقة مقدشو أي شيء إن مامولك قبل كأي كجو أنتها جرب استاجة عروت الصوماليات سيهايها وزير كجرجر كأي مارين تمسيبوين كحكومة فدرال كصومالية أي شيء إن مهم أي تهاي مارين تأي كشقين تهرمرك بيها دلك حمزة سعيد حمزة أي شيء استراتيجية لغا ليها إسامينتا قيراتك بيها أي تهي تلابوين لغوها قيراتك وحا اونا شاقاي كوزارة أهان إن أي قيبوين كقادان دونان ودا شاقاينتا إيو كماريدالينتا استراتيجية وركي عالم كواهي إنتاس آن ديبيدن كوغي عليو عمر قوح آد بادو ماسان دا عبد ماجد أين كوب اللبنة ساحب بيالسيدة هورا عبرامش كبادكو مغليسين رئيس الوزراء حكومة فدرالك ايه صوماليا مدان محمد حسين روبلي ايه واحا او مقالد عاصمة دا مقدشو كو قدوميي كولان لوغا هاد لايي ارماها دورشوينكا كواس واي كاقب غلين وكيلا دا بيش عالمكا اوغو الرئي وكيل كقرمد مدوبية صوماليا امباسدور جيمس سوان وربعنتان وحاسوكو بي عبدالعزيز هيكل رئيس الوزراء حكومة فدرالك صوماليا مدان محمد حسين روبلي ayaa gudoomiyey shir looga hadlay hab u samayn socodka hanaanka doorashooyinka iyo dhameystirka dib u eegista dastuurka Ra'iisul Wasaare Roble ayaa soo bandhigay sida ay xukuumadiisa ugu go'an tahay fulinta qodobada ay ku heshiyeen madaxda iyo kuwa maamul goboleeyada wuxuuna sidoo kale shaaciyay in laamaha amniga u diyaar garoobeen sidee u sugi lahaayeen amniga goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan waxaan maanta halkan xafiiska ra'iisul wasaaraha ku yeelanay kulan ay shir uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Roble iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee sihayasha kulankaas aanu la yeelanaynay qaybaha kala duwan ee beesha caalamka xafiiska ergeyga qaramada midoobay safiirada kale iyo gudahan beesha caalamka ee danaysa arrimaha Soomaaliya kulanku waxa uu daarnaa in aanu ka wada xajino ka wada hadalno arrimaha doorashooyinka oo sida aad ogsoon tihiin dadka Soomaaliyeed ee dhamaantood u dhigtaagayaan una baahan tababarsho iyo qorshe wax ku ool ah si looga mar dhaliyo inay dhacdo doorasho nabad ah oo ka dhacdo dhamaan goobaha loo asteeyay doorashada ka dhacdo waxa la isla meel dhigay in guul laga gaaray sidii in guulihii la gaaray ilaa hadda ka mid ahaayeen in madaxda qaranka Soomaaliyeed heerarkiisa kala duwan dawladda federaalka iyo dawladda xubinta ka ay run ahaantii muddo dheer iyo doodo farabadan ka bacdi isla soo dhaweeyeen islana meel dhigan hanaanka doorasho haatan iyo wixii ka dambeeyayna waxaanu ka baarandegaynaa maanta qorshayaasha kala duwan ee xagga mataqaana tasiilaadka iyo agabka loo baahan yahay si ay doorashada u qabsanto arrimaha la xidhiidha guddiyadii iyo aasaaskoodii maamulaya doorashooyinka heerarka kala duwan ee kharashaadka ku baxaya iyo taxaddarada loo baahan yahay in la isla meel dhigo xaqiijinta doorka haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda iyo guud ahaanba sida loo xaqiijin lahaa doorashada inoo dhici doonta inay noqoto mid dheelitiran oo loo dhan yahay oo laga raali wada yahay aanayna dhicin tacadiyo kala duwan waxaan doorashooyinka la yimaadaan si wanaagsan baa hawlaha loo soo bandhigay kulamo dambana waa la geli doonaa arrimaha laga baarandegayo haatan iyo waxa la sugaba waxa weeye dadka Soomaaliyeed inay inoo qabsanto doorasho ka baahsantii hore oo ka dhacaysa goobo ka fog ka durugsan ama ka tiro badan kuwii hore iyo dadku intaa ka sii kororsan waxaan aynu rajaynaynaa in si nabad ah ay noogu dhacdo doorashadaasi tababarsheedii iyo qorsheedii xag amni iyo dhinacyada kale tuwan la isla meel dhigo shirku intaas uu daarnaa guul iyo gobonimada dadka Soomaaliyeed u rajaynaynaa ra'iisul wasaaruhuna wuxuu soo bandhigay aragtidiisa cad ee ku aadan qabashada doorashooyinkan oo ah arrimaha ugu waaweyn ee horumarinta u leh waxa kaloo in laga baarandegay dib eegista dastuurka dhammaystirkii hanaankii deen caafinta sugidda amniga guud ahaan ee dalka iyo la dagaalka argagixisada iyo arrimihii masiiriga ahaa ee dalka iyo dadku ay ka sugayeen dowladoodu in aanu hakad gelin mar haddii doorasho la aadayo ay hawluhu sidoodi u soo socdaan ra'iisul wasaaruhuna ballanqaadka iyo aragtidiisii ayuu ku soo bandhigay shirka
ودي حاجود كنا ونوعنا والسلامتين دمانت عبد العزيز هيكل راديو هاي تلفزيون كاسيتي مقالة مقديشو أدبا دماسان داي هيكل إسلا وركا رجل وزراها انتا انو كبي حنا وحا او ماانتا حريقة كجري داقاح كاقاديسة ودوين كاقاري مقالة عاسي مادا هي مقديشو مرؤو كهاد ليا رماهاس حريق جركا هيا وحا او شيغي ان حكومة ديسا يحوق ساري دونتو سيدي لورد ميستري لها داقحان تكالي ادمان waxa halkan weeyd in aan indheheega ku soo arko xaaladda shacabka iyo sida loo fuliyay balanqaadkii ahaa in aan jidadku u furayno shacabka Soomaaliyeed aniga kan shakhsi ahaan lafsadeeda ka soo qaado bil ka hor waxaan kamid ahaa shacabka magaalada Muqdisho ee ku dhibaataysnaa xirnaashaha wadooyinkan runtii waan garan karaa dibka iyo xanuunka ay leedahay xirnaashaha wadooyinka magaalada Muqdisho magaalada muqdisho shacabku ku noolna ma istaahilaan mana qaadan karaan culayskii ay soo mareen mudooyinkii farax badnaa ay wadooyinka magaalada ay xirnaayeen walaalayaal ilaalinta amniga waa mas'uuliyad dhammaanteen wada saaran fariin waxaan rabaa inaan u diro shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka magaalada muqdisho degan waa xanuunsateen waa dhibaatooteen arurtiin iskool way aadi waayeen qofkiinii xanuunsanaa qofkiinii ku geeriyooday xaafadaha magaalada Muqdisho dhammaan fursad way weeli waayeen ama dib ayay u maraan siday meel intay uga tagaan meesha kale ay ku gaaraan saa darteed waxaa loo baahan yahay idinkoo og xanuunkaas aniga iyo madaxda iga sarreysa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ugu horeeyo oo kan daqanayna arrintaas inaan nala qaadaan shacabkii Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka Muqdisho haddii tihiin mas'uuliyadda amniga idinkoo la kaashanayo ciidamada amniga ee qaranka sababtaa saa u leeyahay waxa weeye dadka dibka noo geysanayo dadka idin ogoleen inaad horumar gaartaan dadka idin ogoleen inaad inay carruurtiina wax barato inaad isbitaalada tagtaan inay hooyooyinka soo muulaan waa dad anaga nagu dhex jiro dadka inaga nagu dhex jiro ee dhalinyarada u badan ee habaabsan ee dulmiga dhexdeena ka wado waxaan rabaa dad farakutirisa ayaa guryooda ku qarinayo dad farakutirisa ayaa meelaha dhibka laga soo ugo nala shaqeeya haddaa shacabka Soomaaliyeed tihiin keligeen mas-uuliyad ma qaadi karno haddaanu idinka nala qaadi fool ma dhaqdo waxaan idinka codsanayaa annagana dan noogu jirtaa idinkana dan idinkugu jirtaa inaad dadkaas faraha yar ee dibka lagu hayo aad soo sheegtaan oo aad la wadaagtaan ciidamada amniga ma ahan mustaqbalkeennii carruurteennii hooyooyinkeennii inay dhibka u maraan afar qofood oo nabadiid ah marka idinka ayaan rabaa inaan mas-uuliyaddeedii ku soo wareejiyo wadooyinkii hadda qaar baa la furay qaarna way dhiman yihiin qaar ka la furay waxay tusaale u noqonayaan kuwa dhiman hadduu alle kuwa dhiman in la dhammaystiro sababtoo ah waxaan tijaabinaynaa inay shacabka nala shaqeeyaan oo ay dhinacayna istaagaan oo ay noo soo sheegaan dadka dibka wada sida aan uga hortagno wadooyinkana dhammaan magaalada ay nabad u noqoto wadooyinkana loo furo saan u sheegay waa ku soo celinayaa waxaan qiimeyn ku samayn doonaa jidadka kala xiran kuwaas oo aan iyagana furi doono insha allah marka ugu soo horeyso ee aan hubinno markaan ugu horeysa aan hubino inay xasiloon tahay nabadii loo furay waa ra'iisul wasaare Roble dhanka kale waxaa goobjoog ka ahaa munaasabada xariga lagu jareeyay wadooyinka dhagax ka qaadistiisa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Brandir gaar ahaan gudoomiyaha gobolka aan doqo Muqdisho taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed general Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay inay aasaaseen barnaamijyo dhowr ah oo bulshada Soomaaliyeed wax tar u leh mar warimaasi ka hadlayna waxa uu yiri si isu socodka dadku iyo ganacsiga iyo noloshu u soo noqoto si aanu looga khafiifiyo in road blockiska ama wadooyinka la xiray qaarkooda intooda badan aanu durkino oo aanu perimeterka aanu weynayno arrintaas oo aanu muddo muxuu ahaa ka shaqaynaynay haddaanu nahay ciidamada amniga ee kala duwan oo isku duuban arrintani si sahlan kuma iman culays badan oo madaxda dalku iyo awaamir badan iyo tusaalooyin badan ay na siiyeen oo muddo jiitanayay ayuu ahaa
أنكو هدانو نهي باهد أمنيغا أنكو وحانو كتلا قليني إنتانو كديار قروبينو ديار قروبا سو كنغوينو وها سيدا أنو غدار دعين لهين سيدا نورشاقين لهايين أمنيغا قود تدوينها الصوماليات يكونوا العاصمة دا مقدشو وعانو سمايني برنامج يبضان او وعي قلنا وحانو سمايني دقموينك ايا واحيها ايان وحانو كحرني عيدا مدى امنيقا ايا كالدوان سي اي سي ودجرة ووضح انقلان او واحو البقو كاملة دقموينك حمر اما قلنا المقدشو ايا واحيها ايا ايا ودجوبان او عيدا مدى امنيقا لسعدان ويق والبا لابد جار صدح جار شرام اي حافظه اي واحيه اي كاكوبان تاي دقمدو اي كرمير كومران ايهو قعان كهلا اي بحواها انترناشنال كومونيتيغا سيبا عيدا مدى بوليس كيامي صوم اوشا صوم المدودني وحان نسو قارني انكو كشغين اينا رماهاس امنيغا او دلتا اغوين اي ما هين إن waxa kale looga jeedey waxa ahay amniga magaalada Muqdisho inaannu sugno oo intii hal qof naga dhiman lahaa wixii dhibaato kale na soo gaaray ay na soo gaareen aad iyo aad baanu saddexdi bilood lixdi bilood ama sanadkii la soo dhaafay qorshaha dejinay qorshaha amni oo ahaa saddex bilood lix bilood iyo sanad aanu ku soo dhameysanay inaannu qorshahaannu samaysanay uu na soo gaarsiiyey dhankiisa gudoomiyaha gobolka Banaadiraha duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa goobtaasi ka hadlay Ilaahay mahadiis marka ayadoo Ra'iisul Wasaare Cusub Cabdi Xeer Rabale uu joogo inay suura gasho riyadi shacabka Soomaaliyeed ee Banaadir ku nool iyo madaxda qaranka ay ku riyoonayeen oo ah in dadka iyo madaxdooda ay arkaan magaaladan oo nafis heshay oo dhagxaantii laga qaaday. Waxaan la soconnaa caqabadihii amni ee markaas jiray oo dartood loo dhigay dhagxaha magaalada inaan weli khali laga noqon oo weli ayaa dhammaystirmin, balse haddana iyadoo la fiirinayo laga jawaabayo baahida bulshada ayaa la yidhi intii karaanka ah ee amnigu saamici karo ha la qaado. taas ayaan bogaadinay aad iyo aadna ugu faraxsannahay annagoo dareenkeena iyo dareenka shacabka ka turjumayna. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan halkaa uga soo jeediyo haddii aan la iskaashan suuragalno ma aha wax badan oo aan haminaawo. Waxaa loo baahan yahay dowladda iyadaa damaanadda amni saaran yahay ayadan haddana ayadoo la dadaalayo oo aan waxba lala xarin ayaa haddana wax dhacaan. Waxyaabaha dhacaya wax samada ka soo dhacay ma aha, ee waa wax soo dhex maray bulshada, helayna fursado ay ku dhici karaan. Haddii fursadahaas shacabka iyo dowladda oo iskaashaday haddii la helo, waxaan aaminsanahay fursadahaasi inaanay jiri karin. Haddaba walaalayaal, kaalinkiina qaata madaxda dowladda ayaguna waxay u taagan yihiin inay kaalinkooda ka qaataan arrintaas. Waa la qaaday dhagxihii in badan oo ka mid ah, inta hartana waa la qaadi doonaa had, waxayna ku xiran tahay dhammaystirka dhagax qaadistu hadba inta ay amni wadciga amni ee jira inta uu la suurageliyo. Waxaanse go-aankeenu yahay dalka Soomaaliya oo dhan inaan dhagax la'aan iyo amni ku soo dabaalno hadafkeenu waa midkaas. Waa duqa caasimada ee Muqdisho oo halkaa ka hadlayay. Qaybiyad barnaamijka caawiya Soomaaliya ayaan isla soo garanay saaxiibayaal meel kasoo aad joogtaan. Habeen wanaagsan ayaan hawadan ka leenahay moojada 89 MHz oo ku geedaaman Jowhar iyo Nabaaxigeeda ayaad si toos ah nooga dhageysanaysaan baraha bulshadana cityfmsomali.com. mar kale aan dib idin kugu celiyo wararka caalamka iyo Maajid Yare. Mahadsanid Cumar Guux.
رئيس وزراء حكومة فدرال كصوماليا مدني محمد حسين روبلي أي قدومي شير لوغا هدلي حبسمي أسعد كهنان كدورشوين كإيو رميستير كدبو إغيستا دستوركا رئيس وزراء روبلي أي صوبان لغي سيدة أي حكومة ديس أوغو أنت هاي فولينتا قضبادي أي كسو يشيين مدحضة إيو كوبا مامل قبل ديضا وحقونا سيدو كرشاعي إن لا مها أمنغ أي قديار قروبان sidii ay usug lahayn amaan amniga goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa maanta xukun dil ah ku riday Beeqo Aliyo Guso oo kamid ah ragii fuliyay weerarkii Hotel Madina X asasay oo maanta loo fariistay gal dacwadeedkeeda la xiriirta weerarkii iyo ismiidaamintii ka dhacay Hotel Madina X asasay 12kii bishii Julaayo sanadkii 2019ka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubaland Maxamed Axmed Yasiin ayaa ugu horeyn maxkamadda ka hor aqriyay dambiyada loo haysto Deeqo Aliyo Guso dhageysiga dacwada kadib gaashaana dhexe Bashiir Maxamuud Xareed gudoomiye xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubaland ayaa ku dhawaaqay in go'aanka maxkamadda ay ka qaadatay kiiskani waxa uuna Deeqo Aliyo lagu xukumay dil toogasho ah Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa dah furay furitaanka inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho Ra'iisul Wasaaraha ayaa waxa uu ballan qaaday inuu furayo wadooyinka dhiman iyagoona shacabka ka dalbaday in la shaqeeyaan hay'adaha amniga munaasabadda waxaa joogay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ku xigeenka taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir gudoomiyaha degmada Hodan iyo istaraakiil ka tirsan booliska iyo maamulka gobolka Banaadir ciidamada booliska gobolka Bari oo soo bandhigay qamri ay qabteen bilooyin ka hor ay ku qabteen gudaha gobolkaasi iyagoo sheegay in istaraakiil ciidanka ay qayb ka yihiin dadka qamriga keenay qaybo ka mid ah gobolka Bari sidoo hadalka u dhigay gaashaan la dhex Maxamed Xuseen Axmed Xeer ilaaliyaha ciidamada ayaa sheegay inay tahay mid ceeb ah dadkii amniga lagu aaminay ay ka shaqeeyaan wax dhibaato u keeni kara bulshada kusimaha gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa digniin u diray dadka ka howlan ka ganacsiga qamriga taliye Bashiir Cali Maxamuud ayaa dhinkiisa sheegay in qamriga ilaa maalintii aanu qabanay ilaa iyo hadda waxaan nagula haystaa in aanu lunsanay laakiin waxa maanta maxkamaddu ku wareejinay faylkii qamriga iyo dadkii lagu eedeeyay ayuu yiri magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna xarunta gobolka Bay ayaa gaaray taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa ku soo dhaweeyay saraakiisha ciidamada xoogga gaar ahaan kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya General Maxamed Sheikh Abdullahi ayaa ka warbixiyay safarka maalmahan uu ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ballan qaaday in uu garab istaagi doono sidii loo maareen lahaa nolosha caruurta agoonta ah ee ku nool caasimadda Nuurta Maxamed Adaaw oo ah maamulaha xarunta ayaa warbaahinta la hadashay gudoomiyaha degmada Boondheere Zainab Yusuf Wehliye ayaa u mahad celisay duqa Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa sheegay in maamulka gobolka ay ka go'an tahay garab istaaga caruurta Soomaaliyeed siyaasiyaha wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in muhiim ay tahay maaraynta iyo ka shaqeynta horumarka biyaha dalka Xamse Saciid Xamse ayaa sheegay istaraatiijiyada laga leeyahay saameynta kheyraadka biyaha ay tahay tallaabooyin lagu hago kheyraadka waxa uuna sheegay ka wasaarad ahaan in ay qayb weyn ka qaadan doonaan wada shaqeynta iyo kamareedhalinta istaraatiijiyada warkii caalamka waayay intaas aan dib idin kugu celiyo Cumar Guux aad baad u maasantahay Majid taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna xarunta gobolka Bay halkaas waxa ku soo dhaweeyay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdimaajid Yaraaya warbixinta neegaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah
ee koonfur galbeed Soomaaliya ahna xarunta gobolka Bay ayaa gaaray taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa ku soo dhaweeyay saraakiisha ciidamada xoogga gaar ahaan kuwa maamulka koonfur galbeed Soomaaliya. General Maxamed Sheikh Abdullahi ayaa ka warbixiyay safarka maalmahan uu ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaan nabadgelyahan ka naganay aan iyo taliyaha cusub ee guutada sagaalad kaashan la dhahay xabad tarsi qaybta lixdanaad Baydhabo aan oo kama qonay howl shaqo muddo aragday halbal ah magaalada Muqdisho howlugu in banin intiyo badan unaa ka guuleysanay taasoo aan ka badnaaytay xuquuqaadka ciidanka iyo hadii aad lahaytid dareeska ciidanka hadii aad fadhiid meel raashinka hadii aad fadhiid logistikada iyo qalabka dayactirka gaadiidka dhammaan howlaha uu noosani arday nabadgelyahan ka dhamaadeen waana halni walaay ujeedadan haytay ciidankana geeka iyo ku farax badanyi qaybta lixdamaad waqtigii hore maadaama arday ciidanka dhammaan mushaar wada halay isla markaasna xuquuqdii dawladda kale haytay oo halan may kale jareen meel ay ciidan triyer oo arday systemka markii la mariyay ku gubdi oo arday sida arday fasulka iyo sawirka iyo walamada oo still xuquuqdii aan halna iyo may rajeena maalmaha socda ani arday teamkii aan saxafaday sida degdeg aan kooyan insha Allah may erkore qaybta lixdanaad may hoogdee waqtigii in ka faylaytay oo arday iyada hor socoti xuquuqadkii ciidanka la halay gaadiid la halay meel raay tabarkii arday UK dib u furmo hay mar dhaw maasha Allah qaybta lixdanaad may arday rajay hormar inta arday iyo horni arday hor socota oo arday arday dalsho iyo dadsho arday meel raay adoo ku difaacan isla markaana arday in la tartamaan qaybaha xoogga Soomaaliyeed noocyo shal duun may erkore runtii guul weyn yar roog insha Allah aad iyo aad mahadsantiin soo dhaweyntiin saraakiisha iyo meel raay dadka arday sida qiimaha lahayn dhawaay Cabdi Maajid Cabdiraxmaan Maajid Yare raadiyaha iyo TV City magaalada Muqdisho aad baad u maasantahay Maajid. Maxkamadda ciidamada qalabkii sida ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa xukun dil ah waxa ay ku riday nin loo heeso in uu weerar ka geystay gudaha magaalada Kismaayo. Maxkamadda ciidamada qalabkii sida ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa maanta xukun dil ah ku riday Deeqow Cali oo kuusow oo kamid ah raggii fuliyay weerarkii Hotel Madina X Cascasi oo maanta loo fariistay gal dacwadeed la xiriira weerarkii ismiidaminta ahaa ee lagu qaaday hotelkaasi. Bishu markay ahayd 12kii Abriil sanadkii 2019kii xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida ee Jubaland Axmed Maxamed Yasiin ayaa ugu horeen maxkamadda ka hor akhriyay dambiyada loo heesto Deeqo Cali oo kuso eedaysanahan wuxuu ka mid ahaa 4 eedaysane oo soo weerartay hoteelka Cascasi eedaysanahan wuxuu noqortay inuu gacantiisa ku dilay 10 qof wuxuu ku soo weerartayna qori akaya 10 qasnadood iyo 5 bambo maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa in ay waafajiso sharciga kuna xukunto dil toogashada dhageysiga dacwada kadib gaashaan la dhaxay Bashiir Maxamuud Xareed gudoomiye ku xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubaland ayaa ku dhabaaqay go'aanka ay maxkamadda ka qaadatay kiiskan qow Caliyo kuuso 19 jir ah oo magaciisa afgarashadu yahay muhaajir ina ijaabo isaaq ku dhashay iidaale ka tirsanaa al-shabaab halkaasna ay ku dileen 26 qof maxkamaddu markay dhageysatay qaraalka eedaysanaha markay aragtay xasuuqa loo geystay dadka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsanin markay aragtay aayada 178aad suuratul baqara iyo qodobka 434 waxay maxkamaddu xukun dil ah ku riday Deeqo Cali oo kuuso taasoo ah qisaastii dadkii uu ku xasuuqay Hotel Madina. Booliska gobolka Bari waxay soo bandhigeen qamri ay bilooyin ka hor qabteen
qaar ka mid ah masuuliyiinta gobolka iyo kuwa booliska ayaa goobjoog ka ahaa gubitaanka iyo sidoo kale burburinta dhalooyinkaasi qamriga ah. Ciidamada booliska ee gobolka Bari ayaa soo bandhigay qamri ay soo qabteen bilooyin ka hor, kaasi oo ay sheegeen inay ku soo qabteen howlgal ciidamada booliska ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolkaasi. Waxaana ay sheegeen in qamrigan soo gelintiisa gobolkaasi ay qayb ka yihiin saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaanna kuwa gobolka, loogana baahan yahay in laga taxadiro in ay saraakiishii loo idmada ammaanka ay qamri soo geliyaan gudaha gobolkaasi. Gaashaanle dhexe Maxamed Xuseen Axmed, xeeraalyaha ciidanka gobolka, ayaa sheegay in tani ay tahay mid ceeb ku ah dhammaan saraakiisha ka shaqeynaysa amniga si looga hortago dhibaatooyinka, islamarkaana ay u horseedin wax walba oo dhibaato ku keeni kara bulshada gobolka. Anigu waxaan rabaa, maadaama aan xeeraalyaha ciidamada, inaan halkan ka sheego taya qayb tisanaag suu sheegay waxaa khamriga lagu qabtay dad saraakiila. Waxaan rabnaa in la horkeeno sharciga, waana tagi doonaa sanaaga daal laydmo. Muhiimaddu waxa weeye, ama ciidan ahow ama sarkaal ahow ama shacab ahow, sharciga cidka weyn ma jirto. Waxaana ceeb ah qof sarkaal oo lagu aaminay waddanka nabadiisa iyo karaamadiisa inuu waxa ka shaqeeyo. Waxaan ku rajaynayaa inaysan mardamba dhicin in sarkaal ciidan uu waxaas ka shaqeeyo. Waxaan u direynaa tali ururada iyo taliyayaasha militariga ee jooga goobahaas in la keeno cid walba oo waxaan oo kale lagu tuhmo. Waan ognahay in hadda dhibaato ugu badan oo waddanka ka dhacda waxa weeye dad cabsan oo rasaas rida. Ciidamada waxaan markaa uga digaynaa inay waxaas oo kale ku dhaqmaan. Kusimaha guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa digniin u diray dadka ku howlan ka ganacsiga qamriga. Sanaag labada xeraaliye, waxaad ku salaamahay salaamka islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagu haddaan maxkamadda darajada koowaad nahay, cid kasta oo lagu qabto khamri, maadaama sharcadeenu ka tilmaamaysa khamriga inuu yahay umul khabaais, hooyada wax xun oo kasta, hadday noqoto dil, hadday noqoto waxa weeye tuugo, wax kasta waxay ka bilaabataa khamradaasay ka bilaabataa. Cid kasta ama ciida ha noqoto ama shacab ha noqoto, waxaan uga digaynaa in khamro qofka lagu soo qabto, haddaanu maxkamadaha nahay, inaanu sharciga waxa weeye ay leeyihiin marsiin doono, sharciga ay leeyihiin inaan marsiin doono. Ciidanka booliska soo qabtay labada gobol aad baan uga mahadcelinaynaa. Haddana maxkamaddu waxay amraysaa booliska in la fuliyo waxa weeye khamradana la burburiyo, xashadana la gubo. Taliye Bashiir Cali Maxamuud ayaa sheegay in qamrigan ay soo qabteen bilooyin ka hor, islamarkaana ilaa iyo hadda ay soo gaarsiiyeen si ay baaritaano ugu sameeyaan. Waxaana uu sheegay in maxkamadda gobolka ay ku wareejinayaan kiiskan qamriga ah ee lagu soo qabtay dhalooyin qamri ay ku jiraan oo lagu dhexgadayay qaybo ka mid ah gobolkaasi Bari. Qamriga waxaa gacanta lagu dhigay bishii saddexaad toddobadeedii ee sanadkan, ilaa waqtigaas gacanta waan ku haynay, waan ilaalinaynay 44 nalo oo darajiin ah ayuu ka kooban yahay. Waxaana ku aadeysan sarkaalka midowaa ciidamada qalabka sida ciidanka daraawiisha ka mid oo laba xidig leh, Siciid Cawad Siciid baa ku aadeysan. Kolow gacanta waa lagu soo dhigayaa, laakiin kiiskiisa waa dhammaystiran iyo muujintii markhaantidii cadowgihii oo dhammaystiran ayaa rabaa inaan xeeraalinta ku wareejiyo iyo maxkamadda awoodow leh. Dad badan ayaa muddada aan haynay waxay lahaayee qamrigaas. Taliyaha qaybta ayaa isticmaalay oo meel marsaday, tacaayado badan baa la gudbiyey weliba dad mas-uuliyiin ah ay ka mid ahaayeen. Halkaa waxaan ku cadeynaynaa booliisku waxay gacanta ku dhigaan inuu yahay ammaan, siday ahayd la ugu hawlayaan iyagoo ilaalinaya sharafta iyo karaamada ciidanka booliiska. Anagoo dhowrayna, anagoo dhowrayna masuuliyadda naga idmaday, intaba iyo tan shacabkaba saaru badbaadino. Waxa weeyaan waan xafidnay, haddee hortiina waan soo bandhignay, halkaas ayaa lagu gubi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Saciid Xamse waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay guul ka gaartay arrimaha gargaarka. Maxamuud Daacad ayaa warbixinta neegaya. Siyaayaha wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiyooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in muhiim tahay maaraynta iyo ka shaqeynta horumarka biyaha dalka. Xamse Saciid Xamse ayaa sheegay in istaraatiijiyad laga leeyahay saameynta kheyraadka biyaha ay tahay tallaabooyinka lagu hagaya kheyraadka. Waxa uuna sheegay
إن كوزارة دهان أي قيبوين كقادن دونان ولا شقين تيا كمير دالنتا استراجية دا وحاية أمان تفرح وين إنا تسوق يقلون ودا تشيق لبال أولوغو دو داي عدماء أمرت بيها بيها مر فايدة إليين كلاقا الله مر نوامسين فضنا كان عنك الحكم على زابير إنا تفايدة سن وقتوسين كرتا كويت أمي بباكو حانا ينسدح فتها بياس ما يلقون ما لعليك الأشياء marka jeedada laga leeyahay sameynta istaraatiijiyada maaraynta kheyraadka biyaha qaranka ayaa in la bixiyo ama la tilmaamo talaabooyin lagu hagaajiyo kheyraadka iyadoo loo raacayo himilooyinka iyo siyaasadda la qaaday dowladdu. Istaraatiijiyada sideedaba waa in lagu horumariyo iyadoo la adeegsanayo fikrada sida ugu fiican ama waxtarka badan ee loo adeegsado ilaha jira ama soo baxaya si loo gaaro himilooyinka. Istaraatiijiyadan kheyraadka biyaha waxaan aaminsanahay inaynu xoogga saari doonto in lagu maareeyo dhinacyada horumarka biyaha, waana inay wax ka qabataa arrimaha muddada dheer laga maqnaa ee dhismaha ama kor u qaadista awoodda maaraynta biyaha ee dalka. Istaraatiijiyada noocan oo kale ah waa in lagu daraa aragtida daneeyayaasha iyo stakeholderka kheyraadka biyaha iyagoo loo daray habka dejinta istaraatiijiyada. Waxaan rajaynayaa in istaraatiijiyada noqoto mid wax ka qabato dhiirigelinta wax soo saarka gudaha iyo dhiirigelin maalgashiga dibadda, taas oo laga maarmaan ah horumarka dhaqaale joogtada ee dalka. Ka wasaarad ahaan wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka iyadoo tixraacaysa waajibaadka qaran ee u yaal waxay qayb weyn ka noqon doontaa hirgelinta wada shaqaynta كما دلت استراتيجية إن شاء الله. وعن كل أربعين ما تنا حسوسيو بري وفوتين أكتوبر. ده كارب وحامل زينة كلوين لكن ستيل. حمودة عاد راديا تلفزيون كسيتي مقدشو. أدب ما صن داي داعد. قبيد دم بأي نسل سو قرن صاحب يلا أنت أي نسوق بجبين مركلة عندي بدون كقول يورك عالم كه إيو عبد ماجد. ما هتسنيت عمر جوح. Raisul Zaraa Hukumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa gudoomiyay shir looga hadlayay habsami u socodka hanaanka doorashooyinka iyo dhameystirka dib u eegista dastuurka. Raisul Zaraa Roble ayaa soo bandhigay sida ay xukuumadiisu uga go'an tahay fulinta qodobadii ay ku soo heshiiyeen madaxda iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxa uuna sidoo kale shaaciyay in laamaha amniga ay u diyaar garoobaan sidii ay u sugi lahaayeen ammaan amniga goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta xukun dil ah ku riday Beeqow Caliyo Guso oo ka mid ah raggii fuliyay weerarkii Hotel Madiina X Ascasay oo maanta loo fariistay gal dacwadeedkeeda la xiriirta weerarkii iyo ismiidaamintii ka dhacay Hotel Madiina X Ascasay 12kii bishii Juulaayo sanadkii 2019. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland Maxamed Axmed Yaasin ayaa ugu horeyn maxkamadda ka hor aqriyay dambiyada loo haysta Deeqow Caliyo Guso. Dhageysiga dacwadda kadib, gaashaanla dhexe Bashiir Maxamuud Xareed, gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, ayaa ku dhawaaqay in go'aanka maxkamadda ay ka qaadatay kiiskani waxa uuna Deeqow Caliyo lagu xukumay dil toogasho ah. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa dah furay furitaanka inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu ballan qaaday inuu furayo wadooyinka dhiman iyagoona shacabka ka dalbaday in la shaqeeyaan hay'adaha amniga. Munaasabadda waxaa joogay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, ku-xigeenka taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Hodon, iyo istaraakiil ka tirsan booliska iyo maamulka gobolka Banaadir. Ciidamada booliska gobolka Bari oo soo bandhigay qamri ay qabteen bilooyin ka hor ay ku qabteen gudaha gobolkaasi iyagoo sheegay in istaraakiil ciidanka ay qayb ka yihiin dadka qamriga keenay qaybo ka mid ah gobolka Bari siduu hadalka u dhigay. Gaashaanla dhexe Maxamed Xuseen Axmed Xeer ilaaliyaha ciidamada ayaa sheegay inay tahay mid ceeb ah dadkii amniga lagu aaminay
ay ka shaqeeyaan wax dhibaato u keeni kara bulshada. Kusimaha gudoomiyaha maxkamada darajada koowaad ee maxkamada darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa digniin u diray dadka ka howlan ka ganacsiga qamriga. Saliya Bashiir Cali Maxamuud ayaa dhinkiisa sheegay in qamriga ilaa maalintii aanu qabanay ilaa iyo hadda waxaan nagula haystaa in aanu lunsanay, laakiin waxaa maanta maxkamaddu ku wareejinay faylkii qamriga iyo dadkii lagu eedeeyey, ayuu yiri. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna xarunta gobolka Bay ayaa gaaray taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa ku soo dhaweeyey saraakiisha ciidamada xoogga, gaar ahaan kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Jeneraal Maxamed Sheikh Cabdullaahi ayaa ka warbixiyey safarka maalmahan uu ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ballan qaaday in uu garab istaagi doono sidii loo maareyn lahaa nolosha carruurta agoonta ah ee ku nool caasimadda. Nuurta Maxamed Cadaaw oo ah maamulaha xarunta ayaa warbaahinta la hadashay. Gudoomiyaha degmada Boondheere Saynab Yuusuf Wehliye ayaa u mahad celisay duqa Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa sheegay in maamulka gobolka ay ka go'an tahay garab istaaga carruurta Soomaaliyeed. Siyaasiyaha wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in muhiim ay tahay maaraynta iyo ka shaqeynta horumarka biyaha dalka. Xamse Saciid Xamse ayaa sheegay istaraatiijiyada laga leeyahay samaynta kheyraadka biyaha ay tahay tallaabooyin lagu hago kheyraadka. Waxa uuna sheegay ka wasaarad ahaan in ay qayb weyn ka qaadan doonaan wada shaqeynta iyo kamaradhalinta istaraatiijiyada. Warkii caalamka waa intaas. Aan dib idinkugu celiyo Cumar Guux. Aad baad u mahadsantahay Maajid. Gudaanna way inagay intaas barnaamijkii uu soo saaray Daacad, anigoo Guux ahna halkan aan idinkala socodsiinayay saaxiibkay Abuukar Yare inta barnaamijka hawada uu ku jiray dhanba dhan uu u rogayay farsamada. Wararka caalamka ee Maajid Yare ayaa inoo akhrinayay istuudiyaha Muqdisho ayuu si toosa idinkaga imaanayay. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan kiisixigan aqyaaray, habeen wacan.